بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رياسوب ملك استوى جوكتان داود يالكسو دوادا برامج كامحان عسوب وهادهانو كلا دوغا براتين برتين برامج كاساكا وحاندرا دام كساري دونا اسلاماركان انكو ايجي دونا وركيو قدن بي دوني دا كوباد داعاكتا شكوين كيوغو وينا كلا مدي حاليتو للعياري ومربضان وكسابسان عالم كاكا مركا كوباد داعاكتا يولي بس سوغا كلا ايبسيغا oo durba bilaabatay sheekooyinkii uu hadalaynta uguna xiisaha badnaa ayaan ku hayaa isla markaana ku soo ururin doonaa barnaamijku waxa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones soo dhawaada subax wanaagsan ayaan idin leenahay aanu ku bilownay habeenkii xalay toole Juventus kooxdi macallinka ay ka sirsirinaysay iyadiiba qirtab isdhaaxale tii ka dhacday waa looga Juve Allegri bay buursay kategi doona marka xileereedkoodu ugtiin iyaguna ma saarana nadii kubadda cagta Juventus ayaa habeenkii xalay toole la dagaalantay kooxda kubadda cagta Bologna oo iyadu taariikhdeeda dhigtay oo adugtiin Juminisigi ay u soo baxeen markaas ma saarana markaasii kuwan Juventus waxa waday Paolo Montero ninka Thiago Motta ayaana kuwan waday dabcan nadii kubadda cagta Juventus macnaheedu waa la ceyriyood ogeedeen halay saddex baa la isla galay waa la isku raftay halay waa waaye markaad fiiriso kuwan Milik iyo Yildiz ayaa u kala dhaliyay Federico Chiesa kuwana Castro Calavori iyo ninkii ahaa Calavori isaguna bilaabay soo xiray marka saddex nadii kubadda cagta Bologna waa diiday warkaas Bologna kaan saddexaad bay fadhidaa Juventus afraad bay joogtaa kulaha Juventus baa dhag la Juventus ka hor Juminisiga ma imaanayse Juventus sadii lix kulan bay ciyaartay fiiriya Juventus Triyanigu shan naadi bay leeyihiin Juminisiguna u soo baxaan waa cajiib shan naadi ba shan ma lagu soo bixi karaya hadii ay dhacdo Juventus fiiriya hadii Juventus la garaaco dil la garaaco kulanka soo aadan oo Roma ay soo badiso xitaa ma imaanayso laakiin Atlanta booskeeda xitaa Juminisigu way imaanaysa laakiin ugu yaraan booskaas markaad fiirisid haddii Atlanta ay soo badeyso labada kulan ee u hartay waxay ka sara maraysaa kooxda kubadda cagta Juventus shakilaan booska sareeyay ku dhameysanaysa marka waan arki doonaa waa wararkii ugu waaweynaa markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Chelsea mowqifkeeda iyo waliba wiilkii Enzo Fernandez ahaa Olympicada markaad eegtid Paris waxaa la yeeshay ka xiisa leh waa noqonaysa 2024-ka Enzo Olympicada Paris 2024 ma sahlana wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez waxa Argentina ay ka doonayaan inay ku daraan Chelsea waxay u ogolaan doontaa hadii looga yeer Olympicada oo ogolaan doonta ay Copa America uu soo ciyaaro kan uu ciyaaro waa marka suuragala kan inuu ciyaaro kaasna uu ciyaaro waa suuragala markaas sheekadu ma fududo ma sahlana markaas marka waxa la yeeshay sheekadu ma sahlanaan doonto Enzo Fernandez waa la ogolaan doona haddii ay suuragasho marka hooyada dhashay Kylian Mbappe ayaa habeenkii xalay tolay qoombulad kale ku qarxisay wajiga macallinka la yiraahdo Nasir Al-Khalifi Faisal Amari ayaa ah wakiilada caanka iyo hooyada dhashay Kylian Mbappe ayaa ka hadashay mowqifka wiilkeeda Ethan kaasoo ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta PSG ee xaflad oo macsalaameena oo ay u sameeyeen markaasii iyada iyo qoyskeedu oo dhanba wariyasha ayaa la hadlay miyay markaasii jirtaa baa la yiri markaa maxaad dareemaysaa qalbiyan laba canug baa ka tagaysa PSG yiraahda 7 sano oo qurux badan taasoo aan la qaadanay bay leedahay marka la eego markaad fiirisid tobriyaasha iyo maamulku waxay ahayd tiri marka sanado saaxira PSG markaad fiirisid laakiin Ethan iyo Kylian labaduba ka tagayaan Ethan wararkay ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Lille inuu ku biiri doono warkii ugu dambeeyay waxa la sheegayaa inuu xitaa ku biiri doono Lille
محمد صلاح ايه اساقو مركي وقوه الرئيسة كهالليكة تيجيتان كيسا كوحدة قبادة عقتا ايه ليفربول يو الركي وقدم بيه ناديقو ان كوبلاني بحضو مركاسي صلاح ايه كودة واقعي وروين او رير ليفربول يسوقي مستقبل كيسين وعدهي وعيران اقوى نقناهي ناديقن وحوقو ميمساني ان كوببك جوه ديبان كوب بحين دونا سيدي حلالات كدامانو حقيقين لاين كوب يسدون جيركم حجري جماهير تينا وحي مدينهين ان وحوال بأي هلان مركا كوبكو يمدين معنا ونو دقال مدونا سي سترونجي معنا محاكا قران كرتا حلالات كدامو سي جوغيا ميلو ما سعودا معنا واركيجي ارنا سولتي ساقونا او شيغي قيبي كيين واسورتا قال مركا وحي واوين با لغايا با دعي كرانو وانا اركي دونا مركاسي حقي يقودن بي ساس بي تل ماميان وعلى قولة يهي ارنا سولت هذا الكي وقوه الرئيه وسو كهلي وحاو كهلي تا مركا نادي يكو بدا عكتا ليفربول يه نادي غان عجيبكا وحا نادي غان يدون يسو يولي با اموراكا لمركاسي ليفربول وحالة تل ماميا نين كان يساقون يرهورتوان هوبا قوان كان مسهلا نبويري إن تكتكتي نادي سندا يل برقصية غروح بدن أولي بعد مشروع جوليستي كويس تيد يشخصيات غروح بدن مثلاً لكن مركز لا يقع عياريها أما كان عيارها كجرا ده إن ديد أديك وتبرو نغني متكمل نادي هو إن إنجليز كا واحد أديك بيوري متكمل نادي هو في عن عالمك ما كون راح يستبيوري سندا يصير هذا الكلام إن جوجا مركز إيفاينوت واحد بدن بندري ميا هالكن جوري يجيني تاني ما ننتي وجوريس gudaha iyo banaanka ee taageerayaasha markaad fiirisidba Feyenoord ha wuxuuri Rotterdam xilareedkii loo ku ilaatay on ku qanacsanaa naadigan anigu in aan guulo la gaarayo shakiiga ma jirin buu yiri marka in naadigan aan la guuleysan kara anigu marka adigu wuxuu leeyahay sanado qurux badan final european gaarnay 3 sanadood waxaan guuleysanay albaal marino wuxuu yiri on ku faanayaaba anigu naadigan qayb inaan ka ha waxa la yahay durbaxii digaha ingiriiska euro ku matari doono waa la ogaadayo bigford aaron ramsdale iyo waliba nick pop iyo james trafford ayaa dhici karta marka ragaas inay noqon karaan ninki arnold kyle walker trippier harry maguire jones ninki konsa guhi iyo waliba eric dyer pinchilwell gomez lewis brantwaite iyo waliba lucas shaw declan rice powen kalager anthony gordon iyo waliba ninki ahaa Grealish, Henderson, James Maddison, Kobe Maino, iyo waliba Jude Bellingham, Hidiga, Palmer, Foden, Bukayo Saka, Marcus Rashford, Harry Kane, Ollie Watkins, iyo waliba Evan Tony Wilson, James Maddison, ninki ahaa ninki Jadon Sancho lumu yiri bala tilmaamaya. Nima garan karaya hadda. James Sanji Rashford Sanji Ronaldo koobka dunida soo ciyaar wadarkiisa koobka Jiminisig soo ciyaar wadarkiisana Rashford waa mudan inuu ciyaaro meeshan ayay macquul ma aha marka Callum Wilson iyo Sanji miya inkastoo isku boosayeen hadana ma garanayo sida lagu soo xulay nadii kubadda cagta Arsenal xidiga badan bay diri doontaa wax la yahay xilareed adag buu ahaa Arsenal laakiin shaqo qurux badan bay qabteen unbelievable buu xilareedkoodu markaasii nadii kubadda cagta Arsenal waxa ka tagi doona David Raya wiilkaas isagu ka dhaman doona kooxda kubadda cagta ee markaasii Gunners Arsenal waxa la yahay Arsenal marka ka uu ka tago xidiga Carl Hin oo si joogi doona William Saliba joogaya Ben White sidoo kale, Gabriel sidoo kale, Timber sidoo kale, Kuer, Cedric Suarez waa ka tagi doona, Tomiyasu waa joogaya, Zinchenko waa baxaya, Thomas Partey isaguna la diraya, Odegaard iyo Smith Rowe iyo Jorginho waa joogayaan, Fabio Vieira iyo Mohamed Danini waa baxayaan, Havertz waa joogaya, Declan iyo Bukayo iyo Jesus iyo Martinelli waa joogayaan, Idi Nketa bye bye, wayn la iibiyaa wala Trossard wajoogaya Nilsson waa la diraya dabcan xidiga hadda ka tagi kara Arsenal ayaa lagu tilmaamayaa kuwaasi hadaba waan arki doonaayo odag Arne Slot ayaa ka tagay waa laga yaabin yahay reer ma markaasii ah waxa la yahay nadiga kubada cagta ay markaasii Barcelona iyo waliba ninki ahaa markaasii ninki ahaa Malcolm ayaa wareysi dheer bixiyo waxa uu kaga hadlay markaasii umura badan waliba xalay tole waxaa laga hadlay sidoo kale wargeysyada Isbaanishka ay inta badan ka hadlayeen
كيليان امبابي iyo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan ma sahlana hooyada waxay tiri ka warran baa la yiri Kiliyan Mbappe iyo Real Madrid. Miyaase ogtahay waa ogtahay soomaa mustaqbal kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka inuu ku biiri doono. Laakiin waa diblomaasiyadee si waxay tiri tani waa xaflad macsalaameyna. Tani waa xaflad macsalaameyna markaas. Marka hooyadii waa diiday inay si toos ah uga hadasho mar la weydiiyo Kiliyano. Waxa leeyahay odagii Mbappe oo ahaa odagii ahaa ninkii Pep Guardiola ahaa 15 sano ayuu macalin yahay. Sheekada yaab kale waxa waaye 15-kaasna 13 ka mid ah horyaal buu ku guuleysanay. Adigu wax ka dhe 2008 2009 iyo 2010ba nadii kubadda cagta Barcelona uu la qaaday 12-11 horyaalka Real Madrid baa u diiday marka 13-14-15 wuxuu joogay Bayern waa la qaaday 16-17-18 16 ma qaadin 17-18 City buu la qaaday 19 ma qaadin 20-21-22-23-24 waa qaaday adigu wax ka dhe adigu wax ka dhe waxa dunidu dhan waa wada qaatay ba markaas marka Rooney canugiisa waa ka 14 jirsaday koobkiisii ugu horeeyay buu isagu qaadaya wadada aabihii buu qabtay baa leeyahay isagoo gacanta laga hayay Old Trafford la keenay jiray xilareedkan waa ka 8 gol buu isagu dhaliyay 6 kulan buu 8 gol markaas ugu dhalinaya koobkaas waa qaatay sanadka dambe oo wacdareen buu taagan yahay marka waa ka wararkii ugu waaweynaa wiilkiisa Gareth ahaa ee kooxda kubadda cagta Stuttgart 17 milyan baa lagu heli karaa baa lagu yiri awe war soo qaata meesha waa laga naqaystay dabcan Real Madrid waa hadal bay kula jirtaa ninkii Modric ahaa inuu sii joogo baa suuragala kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waa hadal bay kula jirtaa Vincent Kompany proposal rasmi baa soo gaaray marka waan arki doonaa nadii kubadda cagta Chelsea wiilkeeda Ian Maatsen nadii kubadda cagta Dortmund baa rabta 35 milyan bay rajeynayaan marka lagu qaato laakiin canugu waa balaayo 35 iska dhaafay 78 waa keenaya waaw canugu ma sahlana marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa ahaayeen kuwan sidoo kale Ross Barkley waxa la yahay nadii kubadda cagta Aston Villa oo halba kula jirtaa Ross Barkley iyagu inay qaataano marka Emery ayaa aad u jecel ninkan oo rumaysan yahay ninkan saxiix cajiib inuu noqon doono haddii Ross Barkley isagu soo ceshto markaas marka waan arki doonaa gudaha barnaamijkeena maxaa subaxnaga intee aanu kulmi doono barnaamijka mid la mid ah salaam.